وعن او وناكسنا خيارتان دا داونا ساي قوب كستو جوكتان يولي بقور كستو يدين تهي بكولا وناكسن هالكني ويس دار تيبي حرونتي سكوبادو كل يهي مقالة دا هرقي سياحاسمة دا دالك سومال دان وانا مركلة إيا برنامج كيني حولاشة دا يحيسة هورقي سيادة وانتضبات كان يبين كوها يو قضب حيسة بدا هادي ان سوق ابتو قضب كوواد انو برنامج كيني كو سوق عادان دو نو وحاو نقونا يا ويل الحجرة او كم من نغضي مليانير رادا دوني دا إيا ولي باشاق دا وقبتاي ورقيس كيول ايا وربحين تاني حيسها بدن لكو تابعي بوغي سردحة ادا وشا ونكسن قوف والبوا دون كان دوشي ساكو نولي وحاولي هاي هايبادو غارا وحانا لغا يابين لغو كالدوانا دو هايبادا هاسي وي باباحشو رايوان وويل دايرو دادي سالغو قياس اللي حسانة جربلس وحاو اوودا انو شاقيست اللعاق ساقا او غارو غاري سيلا كوب يتوان مليان رايوان وحاو غبتا برنامج وغارا وانا لوغو مقعدري برنامج كان وحانا لوغو مقعدري وحانا لو بحيي رايوان توي سريفيو وا برنامج لغا داوضا يوتوب كا وحانا وكو سابسي يهي بندكا وحيابا غارا وردان كمدا دادا دعرور تاهي شبكة دا قيميسا qiimaha sanad la ayaa la shaqeystay Forbes magazine ayaa waxay liiska 10 ka shakhsi ee lacagta ugu badan ka shaqeystay YouTube ka ku soo dartay Raywan kadib markii uu lacag waali ah ka shaqeystay sanadkan isii dhamaanay 2017 barta lagu kulmay YouTube ka Raywan ayaa qiimeynta Forbes magazine ku soo galay booska 8aad waxayna taasi ku muujinaysaa in shakhsiyan caan ah oo la mid ah sida daawan karto muuqaalka wiilkan yar oo soo bandhigayo waxyaabo ajeeb ah oo muuqda in la siiyo fiir gaar ah iyadoona barnaamijyadiisu u baahan yihiin in si degan loo daawado waqti xaadirkan waxaan aad u jecelahay filimaantiisa mar walba waxaan u sheegnaa inaan xiiseyno muuqaalada uu sameeyo waxa waa uu ku farxaa waxa uu jecel yahay in looga sheekeyo waxyaalaha uu sameeyay waxaan doonaynaa kaliya inuu sii wado ayay sheegtay hooyada dhashay Raywan wargeyska himila ayaa waxa uu warbixin oo bogiisa dhexe ku daabacay waxa uu ku qoray maxaad ka taqaanaa goobaha ugu qabowga badan dunida xilligan ayaynu ku guda jirnaa waa xilliga qabowbaa balse qabowga ayaan isku mid ahayn gudahaan ba dunida ayaynu korkeeda ku noolahay waxana jira kala duwanaansho in jiraan meelo dunida ay aad u qabow waxana kamid ah meelahaasi ugu qabowga badan caalamka tuulada loo yaqaan Afrikaans ee ku taala dalka Ruushka tuuladan ayaa lagu tilmaamay inay tahay tuulada ugu qabowga badan dunida waxana heerkulkeeda lagu qiyaasaa laguna sheegaa darajada 0 degree taasi oo hoos maro 28 jataasina macnaheedu tahay -28 degree tuulada Omicron oo ku taala isla dalkaasi Ruushka tuuladani ayaa ah goobta labaad ee ugu qabowga badan dunida waxana heerkulkeeda lagu sheegaa inay tahay darajada Eber isla marhaantaasina uu hoos maro 80 degree taasi oo macnaheedu yahay in heerkulka tuuladaasi uu yahay -80 degree in muhiim oo ka caawinaya inaad la dagaalanto amaba xusuus darida ku soo mara wargeyska geeska Afrika ayaa muurtaasi markale ka faaloonaya daawasho wanaagsan dad badan ayaa ka cawda in looga iyo waliba fikirkooda ka looma gaar ahaan marka shaqada iyo waliba lagu guda jiro hawlaha muhiimka ah qormadani uu soo turjumay wargeyska geeska Afrika ee uu ku daabacay bogiisa dhexe ayaa waxaynu ku eegaynaa dhowrkan talaabooyin ay khubarada caafimaadku soo jeediyaan waqti xaadirka lagu guda jiro xaaladahani oo kale hawlaha maskaxda ka shaqeysiya ayuu ka dhigay qodobka koowaad talada ugu horeysa waa inuu qofku ku dadaalo hawlaha iyo waliba shaqooyinka kala duwan ee maskaxda ku kallifa fikirka iyo waliba inay aad u shaqeyso waxana kamid ah ka shaqeynta hal xiraalayaasha ereyada la kala gooyo ee ay tahay in la isla doonto amaba wax lagu daro jimicsiga kale ee maskaxda ka shaqeysiya waxa kamid ah qofka oo shaqo cusub barta qofku waa inuu qoraa jadwal hawl maalmeedkiisa sida shaqooyinka laga rabo iyo inuu qabto ballamaha kala duwan ee muhiimka ah ina kadibna uu akhriyo mid kasta oo hawlahaasi iyo waliba ballamahaasi kamid ah iyo waliba waqtiga uu ballamayo taasina waxa ay fududaysaa inuu hadhow si fiican u xasuusto hawlihiisa iyo waliba sida ay u kala horeeyaan waa inuu qofku hurdo ku filan seexdo waayo culimada caafimaadku waxay cadeeyeen hurdada maskaxda ay ka caawiso xifdinta macluumaadka iyo waliba dib u soo xasuusashada wixii hore jimicsiga maskaxda ku abuura firfircoonida waxayna xoojisaa xusuusta khubarada caafimaadku waxay ku taliyaan in qofku maalin kasta uu sameeyo 45 daqiiqo jimicsi si ay u badato burqashada dhiigga jirka ku wareega taasi oo ka caawinaysa inuu dhiiggu si fiican u wada gaadho jirka oo ay maskaxdu ka mid tahay maskaxduna ay xasuusteeda kor u sii qaado waxa jira cuntooyin maskaxda firfircooni galiya waxana kamida kalluunka dhixda waxana kamida kalluunka duxda leh oo uu qofku ka faa'iidayo aysida dufanaysan ee omega 3 oo muhiim u ah shaqada maskaxda cuntooyinka kale ee omega 3 laga helana waxa kamida beerka vitamin B kombal laga siiyo waliba sinjibiisha xeel dheera telefoonada casriga ku eedeeyay inay hoos u dhigeen wax soo saarka shaqada aadamaha wargeyska geeska Afrika ayaa markale amurtaasi wax ka qoray
daqaale yahan u dhashay dalka ingiriiska ayaa sheegay waqtiga dheeraadka ay xilliga shaqada ay dadka qaar ku lumiyaan wadwadista telefoonada gacanta taasi oo sabab u noqotay in hoos u dhac weyn ku yimaado wax soo saarka laga filayay shaqaalahaasi daqaalaha yahankani ka tirsan bangiga England ayaa bar ay shaqaalaha bangigaasi oo kaliya ay xogsa isku dhaafsadaan waxa uu ku faafiyay qoraalkani uu ku sheegay in muddooyinkii uu dambeeyay hoos u dhac weyn ku yimid guud ahaan wax soo saarka dunida halka 10kii sano ee uu dambeeyay oo tabalaabay isticmaalka telefoonada gacanta waxaanu sheegay inay jiraan cadeymo muujinaya in shaqaale badani ay shaqadooda kaga mashquulaan telefoonada gacanta tusaale ahaan la socoshada akoonnada baraha bulshada cilmi baaris la sameeyay ayaa waxa lagu ogaaday dhibaatada ka dhalan karta isku dhex wadista shaqada iyo waliba booqashada baraha bulshada ee internetka oo muddooyinkii u dambeeyay caado noqotay ayaa waxa ay daafurtay in hal mar oo qofka shaqaalaha ay ku jeesto Facebook ay muddo 25 daqiiqo oo dambe ku qaadato maskaxdiisu inay dib ugu soo laabato jawiga shaqada kuna guuleysato fiisashada baahday markii uu jeestay warbixin oo wargeyska warsugan ee ka soo baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland oo bogiisa dhexe ku daabacay ayaa waxa uu wax ka qoray talooyin muhiim ah oo ka caawinaya hadii aad doonayso inaad iska joojiso cabista sigaarka warbixintani oo wargeyska warsugan ku daabacay bogiisa daraasadka dunida ayaa waxa uu qodobka koowaad ku soo qaatay dib uga dhac xilliga aad cabbi jirtay sigaarka taasi waxa yareysaa tirada aad cabbi jirtay maalintii iyo habeen kasta ilaa ugu dambeyntiina aad gaadhay inaad maalin iyo habeen kaliya aanad waxba cabbin ogow waxaad haysaa wada caafimaad laba socodku waa waxyaabaha ku wanaagsan jirka iyo waliba maskaxda waxayna jirka ka yareysaa kiimikada jamashada sigaarka doonta marka badi socodka tusaale ahaan midka aad ugu tagayso goobaha waxbarashada saddex noqo qof fulshaawiya marka aad joojiso sigaarka hadalka badi inta aad awoodo maadaama ay dadka wax dhigta yihiin kuwa aan sigaarka cabin waxaa looga baahan yahay inay ka wacyigeliyaan faa'iidada darrada uu sigaarku keeno kuwa kale ee iyagu cabaa balse haddii aad muslim tahay habka aad siga dayn karta ayaa ah inaad soo xasuusato xumaanaha uu shaydaanku keeno iyo weliba ilaahay subxaanahu wa tacaala sida fiican ee uu kuu soo hanuuniyey badi salaadaha iyo weliba fadhiga masaajidka xilliga salaadu ay dhammaato afar cun xanjada haddii aad waqti badan calaalisa xanjadu waxay mashquul ka dhigtaa afkaaga sidoo kale cun lowska karaarka iyo weliba waxyaabo kasta oo mashquuliya afka sida xasiida waxay kuu sahlaysaa inaad ilowdo sigaarka wax saamaynana kuma yeelanayso habdhaqankaaga shan saaxiibka dhiga dadka aan cabin sigaar sheekadooda la socodkooda iyo weliba wixii la mida maxaa yeelay inaad ka fogaato kuwa sigaarka caba oo aad jarto xidhiirkooda waxay kugu sii ridaa waddada wanaagsan waxaanaad ilowa saajamashadii amaba cabistii sigaarka lix khubarada caafimaadku waxay sheegaan in dadka sigaarka cabaan uu ka dhammaanin warwarka iyo weliba walaacyada kala duwan haddaba marka aad iska dayso waxa uu kaa yaraan doona warwarkaasi go'aanada ka qaado cabista sigaarka toddoba ka fikir sababka aad sigaarkani u joojisay ma caafimaad darro ma nadaafad la'aan ma waalid amaba walaaltaladiisa misebe ruux aad doonaysa nolosha la wadaagto uu sheeg naftaada inaad iska joojin karto sigaar hadaba waa hubaal inaad caqabada kala kulmi doonto hase yeeshee ha noqon ka ay wiiqaan caqabadahaasi sideed isbarbardhig ku samee marka aad cabbi jirtay sigaarka iyo weliba markan aad iska daysay isbarbardhig ku samee marka aad maqaayadaha basaska dadweynaha daawashada TV-ga meelaha dadka ay isugu yimaadaan inta aad sigaar shidato lagu oran jiray inaga bakhti sidaasina aad dareemi jirtay xishood ama badiiqad iyo weliba waqtigani aad imika iska daysay sagaal raashinka qaar marka aad cunto ayaa niyadda gashataa cabidda sigaarka amaba inaad u baahan tahay tusaale ahaan hilibka iyo weliba bariiska amaba baastada roodhida waaweyn ee beegarka amaba fish beegar waxa loo yaqaano marka aad u bedelato xilliyo kale amaba waqtiyo ka duwan waqtigii ka horeeyay sigaarka basaa 30 sano oo uu ku jiray xisbi la awoodi kari waayay in la bedelo mowqifka uu aaminsan yahay wargeyska yool ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa warbixintaasi bogiisa dhexe ku daabacay sagaashan jir basaas oo u dhashay waddanka waqooyiga Kuuliya isla markaana laba jeer koonfurta Kuuliya ku xukumeen xukun dil ah kadib markii ay ku heleen falal basaasnimo ama chaachuusnimo ah ayaa dalbaday inuu ku noqdo dowladda Pyongyang si uu halkaasi ugu dhinto halka uu kaga dhiman lahaa koonfurta Kuuliya Zee Ok Yeol oo 30 sannadood oo cimrigiisa ka mid ah ku qaatay xabsiga inta badanna ku jiray qol cidla ah oo aan maxbuus keliya ku helin ayaa koonfurta Kuuliya ku leedahay ayaa waxa uu sheegay oo aan maxbuus keliya ku helin oo koonfurta Kuuliya ku yaal balse la sii daayay markii uu saxeexay dhaar uu muujinayo inuu daacad ka yahay dowladda Seoul
أول قبكن وحا أوقات كيستئينا نو وح خلاد السمينين بسيو جعلا دولكي و أسلاحان كسوچي دي سيدا تراديد نو أوتوني إن وقويغا كوريا أوكو غيريو دو سيابها أوقف كيسكاك إلالين كرو إن إيداد كالقاتيان ولا عامبن نيجبكا ورغيسكا يول أيا مركلة أمور تاسي كفالونا يا قوف كاستينولوش في سوحا يمرتا دروفا يوليبا وايا وابو رشو عروها كلادونا يوكسوكا يحي سيدا جعيل كالنعيوكا خياما دا داعا نيما دا حيل ديري دا ديك ديك سيما دا يوليبا طبان نانكالا وينان هالكا نيكسوكو بيكرانو يميد كاستا عبو رتا دروفا يوليبا حالا دا هاكو حيران قوفكا دارينا دا او قوفكا قاركو قوليستاني نيما مولان قاركنا نيكو قوليستانا يددكا قاركو كينتا را تبان او اي نولوشو دا يوليبا نولوشا ددكا كرانكو حيران لنقادا وحانا دارينكا سيدان بدارينكا اي علم دا عف علم نفسيكو كوما قعابان وحافكا قراد لغو يرا negative energy oo aynu ku macnay karno tamarta taban gaar ahaan marka qofku xaaladahani uu ku jiro aynu soo xusnay oo u gudbin karo dadka kale iyaga ku xeeran waxa khubarada cilmi nafsigu aaminsan yihiin in marka uu qofku ku jiro xaaladaha tamarta taban aanay ka khatar yarayn xaaladaha caafimaad ee jirka ku yimaada waxyaabaha ay qofka kale ku keenaan waxa kamid ah in qofku si taban u fikiri waayo niyadjabka aanu inuu qofku niyadjabo oo danihiisa ku foofikirin niyad xumo aanu arkayn ama ba aaminayn inay wax jiraan ama wax wanaagsan uu qofkaasi heli karo ama uu la kulmi karo kuna guuleysan karo iyo waliba inuu go'aamo khaldan ka qaato noloshiisa isagoo markasta ku sheeganaayo cudur daaro kala duwan oo ku marmarsoonaayo fikirka iyo waliba go'aanka uu ka qaadan lahaa nolosha wanaagsan ee uu ku noolaan karo isagoona ka doorbidaayo nolol xun waxana ka sii khatar badan in dadku xaaladan oo kale marka ay ku jiraan awood u leeyihiin inay u gudbiyaan dadka kale iyaga ku xeeran hadaba si aad uga dheeraato inay ku niyadjabiyaan ama tamarta taban ku qaatiyaan dadka xaaladahaasi ku jira waxa ay khubarada caafimaadka ee cilmi nafsigu ku siinayaan talooyin kan soo socda oo aynu ka soo xigineen shabakada Al Arabi iska jir in niyadjabka dadka kale ay raad kugu yeeshaan inaad raali galiso dadka kale ee kugu xeeran oo dhamiga waa arinta ku suuragalinaysa inay si waa arin suuragala sidaasi awgeed ha isku mashquulin aragtiyahooda taban ay ka aaminsan yihiin ee kaliya ta ku dadaal inaad adigu raalli ka tahay naftaada iyo waliba ficilada aad samaynayso ama ku aad raacayso iska jir inaad si xakamaysan ula qiirooto dhibaatooyinka dadka kale waa ay fiican tahay in qofku markaste la hadlo dareen ka bini aadamka ama uu isagu ka dareen qaato oo la xasuusnaado dhibta haysata dadka ku xeeran laakiin waa inaanu qofku ka tagin taxadar gacantiisa aanay ka bixin xakamaynta qiiradiisu si aanay isagana ugu dhicin tamartaasi taban oo isla mar ahaantaasina aanay ku keenin inuu dhibaatadaasi wax badan ka qaban kari waayo xakamaha ogow ku dadaal inaad iska xakamayso xiriirka dadka markasta aragtida quusta ah ay qabaan si aanay noloshaada ugu bedelin tooda oo kale lambarada ay leeyihiin qolalka ay jineenku ka degan yihiin hudheelada ku yaala caalamka wargeyska hubaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa amuurtaasi wax ka qoray dalalka Mareykanka iyo Yurub hoteelada hurdada ee ku yaala qolka nambarkiisu yahay 420 ayay martidu aanay seexan oo ay cabsi badan ka qabaan waxana jira dad iyaga qolalkaasi lagu dilay amaba kuwa kale oo la waayay lagana soo saaray meedkooda amaba tirooyin ilaa iyo hadda la leeyahay tirooyinkan ayay dadku aaminsan yihiin kuwa masiibada soo jiida waxana hoteeladu ay sameeyeen inay ka boodaan tiradani amaba ay qoraan 419 balaas hal hadaba wargeyska Mirror ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa sheegay in sababta ugu insan ee qolalkan hoteelada la seexdo qolka 420 ay dadku u arkaan inay jimaan ku degan yihiin ay tahay in waayadii hore ee dalalka Mareykanka iyo Yurub ay qolalkani gali jireen dadka ka shaqeeya muqaadaraadka ama baxashishada waqtigaasi maamulada hoteelada ayaa qoraalkani u aqoonsan jiray inay galaan dadka maandooriyaasha ka shaqeeya sidaasi awgeed waxaa dadkani loogu sheegi jiray inay jiimaan ku degan yihiin kuwaasi oo dadka caadiga ahi aanay degi jirin qolalkani waxa kale oo la sheegay in dadka hawlahaasi ku jira ay ku ballamin jireen saacadu markaa ay tahay 4:20 taala loo dhisay saynis yahanada oo loo yaqaan Louis iyagoo balankoodu ahaan jiray 4:20 inay isugu yimaadaan taalada Louis sidaasi darteedna loogu aqoonsaday inay degaan sidaasi darteedna loogu aqoonsaday qolalkan inay yihiin qolal ay jimeen degan yihiin sababta sirta ah ayaa ahayd ta ka dambeysay khuraafaadka ah in jinku dego qolka 420 hoteelada badankooda ayaa tiradani looga boodaa 420 waxaana la qoraa 419 balaas hal kooxda Real Madridna waxaa loo aqoonsaday kooxda dunida wargeyska warsugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa warbixintaasi daabacay kooxda Real Madrid ayaa noqotay naadigii ugu horeeyay taariikhda ee laba jeer oo xiriir ku guuleysatay koobka naadiyada adduunka
كدب مركي لاد حرة قيبتي هراء عيارتا وشبقة كوب صدي عيارتو كريستيانو رونالدو كدب مركي لاد حرة قيبتي هراء عيارتا وكوب صدي كريستيانو رونالدو أي كجت الخلوسين كوحدة للبرازيل إيجاميرو وقيبتي فينال كايسكوها ليلين جيجدا زياد ستاديوم عاصمة أبو دبي أي وطن كإمارات كعربتا زينديد سيدان عياريها ندوه قامين أيو عيارتا قيبتي هوري قيبتي هوري أبو ري فرصدا أعضو فربضان أي عايسك خساريين قيبتي دنب أي أصول تقشي رونالدو إنو شبق كل حكو بد لوردقاي مسافوشن إلواتن يادا وأركار عصب إن كوحدة كوب كيسة دحالة كوبكا نادية الدنيا داي سوقة درهي الماتلد تاسية أو الوضي كوني أفر التومنكي كو قوليستين وحاسدو كلاي عينا لسن ميان الكور كي هوري كوحدة بارسلونا أو هاي ستي تلوين تاسي لأج بساد لغو كلي إيبسين أيو بغلال كون أو دولار سي أي أديغا لعق إن تاسي كبادن كوغو شاقيسو ورقيس كيول أيا وربحين تاسي حيسها بادن لقري إدا وشو ناكسين وحوال بوحا لغايا با إني سبب تهي وحا هادا لسيمي إن لإبسادو بساد ديجيتالا أو كشاقية كورونتو وحانا لو إبسادا قاب أونلاينا بسيحي تا إيجا أيا أوساميسان قاب عيال قعميد أه أما سيدا إناد عيال قعميد عيال يسيد قفوالي با أيا نمال مهان هادال هيا برنامجكا لما عباحي بسادها كورونتو دا كشاقية وحنا برنامجكن لغا سميه لعق بدن دادكا آس آسي برنامجكن نوحا أي شيغين هادا أي ديوان غلاين ايان لحكن وحنا لعق تقود أي نقون ايسا تدوى مليان وحنا دادكن دمائي هين قوة مشروع عن كور سوغايا هادا باقابكا أيو برنامجكن وشاقيا وبرنامج أي هندستي شركات دا سميسا صوفتوير هادا اي اكسم سين وحنا نقضي برنامجكن لباد اي لوغو استعمال كبدن يهي لغانا سميه لعقها وقو بدن ee laga sameeyo sort ego bitcoin barnaamijkana wuxuu leeyahay dhibaatooyin aan sida u badnayn oo ah inuu xidid la leeyahay iskaalsiinta network waxana laga yaabaa in cilado kala duwan lagu arko sidoo kale waxa qiimaha dul saaran bisad walba waxa lagu qiimeeyaa qaabka ay tahay qiimaha dul saaran iyo waxa laga faa'iideeyo ama laga sameyn karo ee faa'iida waxana dhacday inay ka badan tahay boqol iyo 17 kun in lagu iibsado qofka u baahan inuu ciyaaro barnaamijkan waxa waajib ku ah inuu bixiyo lacag qaab online ah sidoo kale waxa laga yaabaa inuu isticmaalo barnaamijka eeda oo u sahlaya ilaashashada ciyaar gacmeedkan 17 kooxood ee abuuranaya fursadaha ugu badan la waqti xaadirka lagu guda jiro Premier League wargeyska yool ee kasoo wargeyska warsugan ee kasoo baxay magaalada Hargeysa ayaa muurtaasi daabacay kooxda Manchester City ayaa jabisay record ay hore u dhigtay oo ahaa 16 kulan oo xidid ah guushood kadib markii ay xasuuqday kooxda Tottenham si ay ugu dhigto dhibcaha ugu badan ee ay ka dhigto horyaalka Ingiriiska iyadoo ku hoggaaminaysa 14 dhibcood City waxay ciyaarta hoggaanka u qabatay markii ciyaartoygooda Ilkay Gundogan uu gool madaxa ugu shubay kubad ka timid saaxiibkii Leroy Sané waxayna ku labaysay laag mucjiso ah oo goolhayaha faraha jabisay kadib markii De Bruyne uu shoot dhinaca bidix ka laagay halkaas ay gool noqotay Sterling ayaa ciyaarta ka dhigay 3 iyo eber kubad kale oo uu soo hal abuuray ciyaartoyga Sané goolkiisa labaad ciyaartan ayaa waxa ay noqotay 4 iyo eber kadib markii kubad hoos ay ka timid uu ka dhaliyay goolhayahaasi ee Loris goolkiisa labaad ciyaartana ka dhigay 4 iyo eber kadib markii kubad hoos martay labada lugood ee goolhayaha reer France Hugo Lloris oo shamaqa oo madna dhexmaliyay Christian Eriksen ayaa waqti daayay goolka madiga ah u saxay kooxda Tottenham oo aan laga filayn in gool intaasi leeg City ay ku qaarajiso City waxa ay ku sigatay inay dhaliso goolal tira inta ka badan waxaasi taas wax ma kayma jiraan ka dhigay Gabriel Jesus ciyaarta oo maraysa laba iyo eber kadib markii kooxdaasi uu ka khasaaliyay gool kulaad akhyaartaanu jecelnahay hawada naga daawanaysay intaasi waxay nagu soo afmeerinaa barnaamijkeena fulashada iyo xiisaha wargeysyada oo hadahan oo kale si toos ah uga daawataan telefishinka caalamiga Star TV xaruntiisa magaalada Hargeysa soo saaraha barnaamijkuna waa anigoo xariir koosaara tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.